عليكم أقيارتنا داوانا إساي هالكاني واسي استيفي وحان أهي سليا قسيمان عبدي قد بدا ورقة أغدور كرونا وحا كميدا دولة الصومالية أو قرب جوكت الصومالية أغو باقضي إن أي دل كودي مال قشدان مدحوينها لفتقرين أو لكل مي أضياشا نقنكا مقالة بيدو ودقا ديوان قلين تابون تلان أو مانتا تغي قيبا كميدا gudiga diiwaangelinta Puntland oo maanta tagay qayb ka mid ah xiriyaha tirakoobka ciidamada Puntland gudoomiye Cabdi Xaashi oo sheegay in ay wada shaqeyn doonaan baarlamaanka galmudug iyo baarlamaanka dawladda dhexe dhaqanka Soomaalida oo si dabar go'aya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shaaciyay in lacagii loogu talagalay in ay dadka daadadka saameeyeen aan la siinin qodobadaasi iyo qodob kale ayaa ku daawan doontaan ku soo dhawaada warkii oo dhan aynu ku bilaawnay daawadayaal sida aad hordhaca warka aad ku daawateen dawladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday qurbajoogta Soomaaliyeed in ay maalgashadaan dalkooda sida uu warkani noogu haya wariyaheena Cumar Yuusuf agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdinoor Maxamed Axmed ayaa sheegay in qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool dalalka kale ee caalamka ay iminka ay u soo jeesteen in ay maalgashadaan isla markaana qurxiyaan dalkooda iyadoona hore lagu toomayay in qurbijoogta kaliya ay doonayaan inay maalgashadaan wadamada shisheeye waa dhaxlaas gunuun cabdiloodo in la tuhmo liirada war dadka qurbijoogta ah waxay wadanku imaadeen inay ka shaqeeystaan lacagii dib ugu celiyaan meelay ka yimaadeen laakiin hadda qolada saddexaad ee timada Shariifa iyo DJ Zubeer ay ka mid yihiin oo caqligoodu yahay war xoolaha bannaanka ku haysta wadanka u soo daadajiya oo meel qurux badan iyo adeeg wanaagsan iyo qofka laftiisa tan muuqaalkaaga quruxdaadu ka mid yahay dhankiisa siyaasiyaha wasiir ku xigeenka caafimaadka dalka maxamed saciid cabdullaahi shambow ayaa sheegay in kaliya aysan ku ekaan bulshada soomaaliyeed in ay jirkooda quruxsadaan balse sidaasi kale looga baahan yahay in dalka dib u qurxintiisa ay ka shaqeeyaan haddii is qurxisida meel qurux badan wayna ku noolaataa marka waa in anagoo dhan aan ka wada shaqeynaa si meel timaha hadda aan ku hagaajinayna kaliya maani waxyaalo badan oo la isku qurxin doona waxa loo baahan yahay waxa weyn waddankan in sida uu yahay aynaan marna ku qancin waddankani in wax badan aan ka bedelno u baahan run ahaantii quruxdan yar ee aan timaha aan sheegayno si aan gabdhaheenna iyagoo siday u qurux badan yihiin aan ognahay ay nagula noolaadaan waxaan u baahannahay xaalad dhaanta xaaladda maanta aan ku jirno qof walba muwaadin Soomaali ana waajib weyn baa ka saaran run ahaantii waddankan dib u dhiskiisa dhibaatooyin badan baan soo marnay maanta meel qurux badan baan joognaa laakiin waa inaynan ku qancin meesha aan joogno waa inaan sii qurxinaa mas-uuliyiintan ayaa hadalkan waxa ay ka sheegay munaasabad kooban oo lagu daafurayay xarun timo beeris oo laga sameeyay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Cumar Yuusuf raadiyaha iyo telefishinka City Muqdisho madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdi Casiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka magaalada Beedhawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan isxog wareysi ah la qaatay odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya madaxweynaha ayaa odayaasha ugu warbixiyay kulanka uu dhawaan uu kaga qayb galay magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug kulanka markii uu soo dhamaaday kadib waxaa warbaahinta ugu waramay Maxamed Abuukar Cabdi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dawladda hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka ee dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay salaada jimaha kadib mayba kulanka weel dhadeenamay leeray kulan qade iyo xisaab wareysi ah odayaasha dhaqanka way haytay mayba leeray madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mar walba may warbixin ku sii jiray kulamada caadiga ee madaxweynaha horeen la kulamay jiray odayaasha dhaqanka kulan kumid ah waahay kulankaas oo madaxweynaha uu soo warbixin ku kasiyay odayaasha dhaqanka maadaama muddooyinkii ka dambeeyay xilligii cudurkii COVID-19 iyo arrimaha jajjaray dhatiyo mar dhaw lan kulanna madaxweynaha may warbixin dheer ku siiyay xaaladda guud ahaan dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaali oo dhinno walba leh abni ahaan iyo may leeyahay arrimaha bulshada siyaasadda iyo dhaqaale ahaan dhamaantii may leeyahay warbixin dheer ku siiyay guud ahaan muddooyinkii la shalmoqnaayay saasoo kale madaxweynaha may warbixin dheer ku siiyay safaradii oo geedi socodkii doorashooyinkii oo Soomaali ku socdeen muddooyinkii ka dambeeyay dawladaha xubnaha ka dawladda federaalka iyo saasoo kale dawladda federaalka madaxdii ka kulmayeen dhuusamareeb 1 2 3 dhamaantii
taasoo warbixin dheer u soo gudbisay madaxweynaha arrimaha meelihii amareen way lahaa kulamadaas iyo natiijooyinkii ugu dambeeyay ee la deeri iyo go'aamadii la wada qaadatay taasoo qayb weyn ku ahayn sigaar madaxweynaha may leeyahay in sheegada go'aanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku ka aadan arrimahaas uu soo ku qaadatay inuu may leeyahay in sheegada gudbi saaso kale mayba warbixin dheer ku sii haya xaaladda amni ee ku jirta may leeyahay Koonfur Galbeed iyo tan dhaqaale dhamaantiyo saaso kale may leeyahay odayaasha dhaqanka mayba idan dhawaayna warbixinta madaxweynaha uu soo sii oo si faahfaahsan ku sii guud ahaan arrimaha Soomaali ku jira oo komiteeyin may leeyahay dhinaca walba odayaasha dhaqanka mayba may leeyahay idan ku codsaday in may leeyahay dhirigeliyaan mise garab naqadan arrimaha abniga guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaali saaso kale in qayb weyn ku naqadan arrimaha dib u heshiisiinta iyo mar walba iyo may leeyahay ku haayeen qayb weyn ku haayeen Koonfur Galbeed saaso kale in wada shaqaynta la xoojiyo wada shaqaynta dawladda iyo odayaasha dhaqanka maadaama sidoo la wada ogi Koonfur Galbeed aan ayin laf dhabarta in sameey leeyahay udub dhaxaadka Koonfur Galbeed odayaasha ayin ani mar walba may leeyahay garab qaadan dawladda Koonfur Galbeed iyo adkeynta amniga saaso kale may leeyahay iyo qayb weyn ku qaadadan may leeyahay sile saaso kale may leeyahay arimihii ayaa magun dambe ku dhiyay may leeyahay in odayaasha dhaqanka idan ku taageereen dawladda Koonfur Galbeed falkii oo la ka fulay dadkii la ka qisaasi in arimahaas oo aan shaxmada dhiyay dhamaantii markan kulan ee wanaagsan oo la ka guuleysay gudiga tirakoobka Puntland ayaa maanta tagay qayb ka mid ah xiriyaha tirakoobka ciidamada Puntland sida uu markale warkasiin ugu hayo Umar Yusuf gudiga diibaangelinta iyo tirakoobka ciidamada Puntland oo uu hoggaaminayay wasiirka maaliyadda Puntland ahna gudoomiyaha gudiga diibaangelinta Puntland ayaa waxa ay maanta kormeereen qayb ka mid ah magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug goobaha ay tageen ayaa waxa ka mid ah xirada taangiyada Abdullahi Yusuf iyo sidoo kale goobo kale oo aad u fara badan oo ciidamada tirakoobka lagu wado ay ku sugan yihiin taliyaha daraawishta Puntland iyo wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedkaasi ayaa ka warramay waxaan joognaa magaalada Gaalkacyo waan hadda in muddo aan joognay kormeer iyo tirakoob baan awal ku jiray saakana waxaanu bilownay hawshii ay ka socotay halkan si dhamaystirkeeda xerada taangiga ayaanu hadda joognaa horena waxaan u soo marnay xeryo badan oo lagu sameeyay nidaamkii tirakoobka iyo biometrika ahaa aad iyo aad ba hawshu u fiican tahay waana dhammaynaynaayo dhammaan ciidamada jooga qaybta lixdanaad ee mudug waxaan rabnaa inay biometrika maraaniin ilaahay idankii inta dhimanna waxaan rabnaa ayaamaha soo socda inaanu dhammaystirno ilaahay idankiis waxaan halkaa lagu tirakoobayaa ciidamadii jooga jiidan dhinacaana xeradii taangiyada ciidamada taangiyada kuwa madaafiicda ciidamada airborka ciidamada difaaca taliskii guud saaka waa la wadaa waxaa noo haray laba beri saddex beri baan isleenahay kusoo gabagabayn kartaa idiin kabacdina waxaa bilaabmi doona tababarkii in ciidamada tababarkii ay aadaan baa bilaabmi doonta aad iyo aad bay shaqadu noogu fiican tahay saraakiisha iyo madaxda ciidamada qaybta lixdanaad aad iyo aad baan u ammaanaynaa sida ciidamadu diyaar ugu yihiin tababarka iyo reformka ciidamada iyo tirakoobkoodana aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa waxaan rabaa hal qodob inaan ku darsado oo ah waad u jeedaan waxaan wadnaa shaqo weyn oo dhinaca ciidamada ah waxaasi waxay u baahan yihiin dhaqaale aad u badan iyo in ummaddu canshuurta bixiso waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Puntland si loo helo ciidan tiro iyo tayaba ku filan difaaca iyo amniga dalka inay canshuurta bixiyaan waxaan ayaana weyd la soo gudbiyo maxkamadda loo soo gudbiyey dadka mushaharka tirada badan qaata oo reer Puntland ah oo diiday canshuurtii oo waxay idin la tahay askariga boqolka dollar qaato canshuurta laga jaro intii canshuurta laga jaro ninka saddexda kun qaata in uu canshuurta bixin waayo in la ogolaanayo lama ogolaanayo maxkamad baa la geynayaa ayraboorada magacyadooda la dhigayaa goobaha dowladda baa magacyadooda la dhigayaa baasaboorraysan qaadan karin CID-da la dhigayaa qof kasta oo canshuur diida dambiil ku sifoobayaa waxaan leeyahay dadka nimcada haysta nimcay haystaanin oo lacaga badan bay qaataanin meesha aan joogno ciidanka ninka ugu badnay $120 buu qaataa iyagana canshuurta waa laga jaraa waxaan leeyahay canshuurta bixiya haddaa taa diidaan tallaabada aan sheegayno oo sharciga ahbaa laydinka qaadayaa ayraboor ma maraysaan bangi ma qaadanaysaanin haddii rabi idmo baasaboor ma qaadanaysaan CID ma maraysaanin goobaha dowladda ma soo geli karaysaanin
magacyadiina meel walba la dhigaya, waxaadna noqonaysaan dad ceeboobay. Wax yar oo canshuura oo aad u jeedaan dhaqaalaha waxa lagu qabanayo inaad diidaan waa idinka waaninaynaa. Waxaan mar labaad idinka waaninaynaa inaad diidaan canshuurta, waa inaad canshuurta bixisaan. Dhammaan hay-adaha UN-ka dadka u shaqeeya oo ay canshuurta ku waajibtay laba qolo waayo, qaybna canshuurta kuma waajibin, qaybna canshuurta ku waajibtay. Qaybta canshuurta ku waajibtay canshuurta laga rabaa, dadkaasi ku waajibin hadda sharciba looguma laho kuma waajibin. Intaas waa baaq labaad oo aan ku darayo arrinta aan wadno, waayo sal waxa uu ah, waxaa sal u ah arrinta aan wadno dhaqaale waa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Cumri Yuusuf, raadiyaha iyo telefishinka City, Muqdisho. Dhaqankii Soomaaliyeed ayaa sii dabar go'aya iyadoo oo dhalinta maantana ay dhaqankii hore ee ka luntay, sida uu warkani inoogu haya wariyaheena Maxamuud Daacad. Gudoomiyaha Akadeemiyadda Fanka iyo Suugaanta Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax ayaa ka waramay habdhaqanka dhalinta maanta jirta iyo kuwii hore. Waxa uuna sheegay in dhalinta maanta keligood aysan ahayn, balse waalidiintooda ay u horseedeen. Sida uu sheegay gudoomiyaha Akadeemiyanka Fanka iyo Suugaanta Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax, isagoo arrimahaas ka hadlayna waxaa dalidiisa ka mid ahaa dhaqanka halkaasay marka buwaagta iyo dhalinyarada ee aadka u badan ee runtii naadiyada akhriska, naadiga qoraalka ee mar walba noo yimaada ee buwaagta noo keenay talooyin aan siino, aan soo dhaweyno, sidaasaan dhaqanka ugu habnaa ee aan had iyo jeeraale uga eegnaa dhaqanka. Marka dhibaatada dhaqanka iyo dhalinyarada marka la leeyahay, Soomaalida waxay tiraa anigoo xumaa oo fool xumaaba xuun ee qaniinay xuun ee cunay ayay tirahaa. Marka markuu qofku wejigu xuunka ka sii cuno buu sii bararayaayo qofku sii fool xumaanaya, iyadoo weligeedba legdan iyo dhaliin ay ka jirtay dhaqanka iyo dhalinyarada. Ilaa anigu aan soo caqliyeystay ayaa haddana dhibaatadan burburka dalku ku dhacay. Hay-adihii dhaqanka ilaalinayay sida akadeemiyadoo kale, wixii dhaqanka lagu ilaalinayay, dadkii waaweynaa ee dhaqanka ilaalinayay, wixii oo dhan baa burburay. Markaasaa waxaa soo baxday dalka maanta dadka hogaamiye ugu firfircooni waa 10 jir ilaa 40 jir, intoodana weligood dhaqan iyo dowladnimo iyo meel wax lagu hayaa may arag. Marka bal eeg wiilka maanta joogay 40 jirka noo ayn rabna inaan uu meel ka hadla fagaara ama uu ka muuqdo. Maxaa dhaqanka markaad hadlaysana waa inuu hadalkaa ka muuqdaa, markaad labisan tahayna waa inuu labiskaa ka muuqdaa, dhaqankaaga kalena waa inuu ka muuqdaa. Waxaa dhashay hooyo aan dhaqankii aqoon, waxaa barbaariyay aabba dhaqankii aan aqoon, wuxuu ku barbaaray bay-ad ama deegaan dhaqankii aan lagu haynin, wuxuu dhegaystay saxaafad iyo wax kale oo dhaqankii aan lagu haynin ayuu dhegaystay. Marka isagoo dhami waxa weeyaan marka meel isagu eed male qofkii dhalinyarada ahaa, waxa ku hareereysanay dhaqanka uu ka baran lahaa ayaa micnihi aan dhaqankiiba waqtigii burburkii lasoo kulmay oo dhaqankii aan laga baran karin. Marka yacni dhibaato weyn baa dhalinyarada haysa. Anigu ma dhaliilayo dhalinyarada keligeed, ma dhaliilayo maxaa dhalinyarada keligeed, waxaan u dhaliilayn waxa weeyaan dhaqankii baynan hayn. Maxamuud Daacad, raadiyaha iyo telefishinka CSTV, Muqdisho. Guud ahaanba warka haweennimo ee CSTV waa naga intaas. Waxaa barnaamijka soo saaray Cumar Yuusuf, waxa idinla socodsiinaya anigoo ah Suleyqa Siman Cabdi, dhanka kaamirada iyo farsamadana waa Maxamuud Daacad. Warkani warka xiga inta aan ku galmi doono, sidaasi nabadgelyo.